waxaad mooddaa inay weyn weyn bari kushub xaaladooda ay noqotayba. Guddoomiyaha ururka naafada ee Somaliland Daahir Jaamac Diiriye ayaa guddoomiyaasha hay-adaha barakacyaasha iyo kaydka raashinka qaranka ku eedeeyey in deeqo loogu talagalay dadka jilicda sanle ay u qaybiyeen dad hayntoodu ay fiican tahay oo uu sheegay dad barakacyaal oo ku sugan magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa ka diiriyey xaaladda dadka naafada ee Somaliland. Waxaan la kulmay Faisal Cali Sheikh Maxamed anigu waxaan u dhiibnay waraaqo warqad codsiya oo koobigeedu taa yahay iyo soddon wasiir oo ku lifaaqan iyo certificate-keygii iyo boqol qof may boqol iyo konton qof bay ahaayeen oo serious xaaladooda ay tahay oo dad naafa ah. Waxaan ku nidhi boqol iyo konton qof lambaradoodu waa kuwa, magacyadooduna waa kuwa, goobahana ku kala nool yihiin, guryaha hoostooda ku nool yihiin. Adigu annagaa soo qaadayna urur ahaan oo qarashka ku soo qaadayna annagaa qabna, gaadiidka annagaa qabna, annagaa ku keenayna. Adigu gacantaada wax ku sii, waan ku nidhi adigu gacantaada wax ku sii, ilaahay baa bixiye, annagaa hadhowna u celinayna. Naguma soo jawaabin. Saa kale waxaan arkayay dad kale oo lexaadlo wax la siinayo ama lagu tilmaamayo barakacyo, yaa barakacyala aafa haddii dhacdo, yaa lexaadla, yaa aduunla. Haddii seer barar yimaado yuu saamayn ku leeyahay dadka naafadaba ku leeyahay. Run aan isu sheegno Somaliland markaynu inagu isu naxariisanaba ilaahay inoo naxariisanaya. Madaxdayada waxaanu leenahay war naafadii way baktiday, naafadii way baktiday, xaaladoodana cid alaal cid ka waraysa ma jirto. Gobol walba iyo degmo walba ay ku nool yihiin. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul an raaciyati baa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo idin ka midna waa mas'uul. Waxaana aakhira la weydiinaya cid uu mas'uul ka yahay. Yaa ugu horeeya dee kaugu liita war sadaqada la bixiyo waxaad ka bilowdaa qoyskiina iyo kaugu weyna jilicsan. Sakada la bixiya oo dad istaabamino calankeena waxaa ku qoran laa ilaha illa muxamed rasuulullah. Kaa aan laa ilaha illa rasuulullah ku qorantay baanu naafo u nahay oo u laxaadlaanahay oo u arag laanahay oo u maqan laanahay oo u caga laanahay oo u gacma laanahay oo aanu harsanaynaa haddana meel looma soconno. Waxaanu leenahay dadka reer Hargeysa ku jira daaraha ku jira baa la yidhaahdaa waa barakacyaal oo intay yaacaan iyo dad soconayo cagaqaba oo tagaan meelaha oo dhulka la siiyaa oo biyo la siiyaa oo waxbarasho la siiyaa oo caafimaad la siiyaa. Qof uranaf hadda inta goobada Hargeysa ku wareegsan waa 19 gobood ama qarax ha noqoto ama naasaab laado noqoto ama balowlo ha noqoto. Qof qoys qura naafay ku jiro dadka naafada ahi naafo maaha iyagu, dadkii la nool yihiin baa naafa baanu leen saaka. Ama xukuumadda ha noqdeen iyo madaxdayada ama shacabkii la nool yihiin eelkooda ha noqdeen, war dadkii xitaa lay dhanba qaadan karaan oo dibadda looma soo saaro. Waxbarashada lama geeyo, waxbarashada lama geeyo, guryaha hoostooda lagu haystaa dadka naafada, xuquuq badan la weyn leeyihiin, waa muwaadiniin. Dhinaca kale, guddoomiye Daahir ayaa sheegay in codsi ay u gudbiyeen golaha wakiilada si miisaaniyadda qaranka loogu daro dhaqaale wax loogu qabto dadka naafada ee ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka dalka. Golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland halkaa boor ba ku wareegtaan, halkaa waxaa ku qoran kitaab qur-aan ah iyo gacan tiyood u saaran. Waxaanu leenahay madaxii noo fuliyo wacadkii haddaba may ururka naafada jamhuuriyadda Soomaaliland ee loo soo gaabiyo looga dhisitaa tahay SDHO golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland buu codsiga ku socdaa. Waxaan ku codsanaynaa in miisaaniyadda qaranka ee 2022 ee hortaala ay wax lagu soo daraan si aan u helo isaga bixino kirada xafiisada loo haysto, kirada xafiisada ama kuwa ha noqoto ama kuwa gobolada kale ha noqoto ama kuwa xaafadaha magaalada ha noqoto si aan isaga bixino kirada xafiisada, aan u helo shidaal aanu dadka naafada ugu adeegno, aanu helo kombuyuteraas hadda naga fadhiisteen, internetku naga goyay, waa kaa internetkeegi, xafiisku naga goyay, lacag buu naga goyay, sabti baa laga shirtay, waa kaa kombuyuteraa xafiisku, internetka xafiisku, sabti baa lacag lagu yaraato naga shirtay, biyo naga goyay oo kalada biyo laga shirtay. Maxaad Cali Daarabe naafkiisa loo tiro ku dhe war dadka naafada xafiisyadu aanu nahay noo siidaa biya nagama aqbalin weli. Haddaanu been sheegayno haddaan ciidan hanoo soo diro maxaa Cali Daarad. Waxaanu codsanaynaa si aanu isaga bixino adeegyadaas oo usii shaqala usii wado warqada dambe soo iibsan karo dadka naafada ma iibsan karaan, ma daawici karaan, koobi ma soo iibsan karaan, dhaqaale ma haystaan si aanu uga helo waxaanu ugu adeegno. Way miisaanida waxna lagu daraa. Xamse Xayd,
ورق لان تافك سوماليا سي بي تي في هرقيزة. هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة او بلارن جيغ سومالي لان